كراسنين كدقة حلبان هذا وقوي أرن كان لكن شر أنه قال لي وحوغا كهر وأنا ليقبت أنا قيدتي إلى السبتي حسي يا شيخ وحد شغل حيثينا مثل شهر قريب فكر كان قبل قدومي هو يشاقي هذا إنك أنسحي ستك دقال له أنسحي إنسكريمينيشن لكل سمعيه حلبان هذا هم كلا فرية oo qaadna dadban ku soo doorto qaadna lagu soo doorto ee shacab ku soo saaraan aniga way la qadanay waxaan u arkay kala fogeyn kala qodob iyo siyaasad aad u liidata in la yiraahdo Soomaaliland iyo Soomaaliya maanta la isu keenayo la wada hadalsiinayo qaarna ha lagu keeno kuwii midnimada u taagnaa ha la sii fogeeyo oo si gaar ah looga dhigo doorasho lagu sameeyo kuwii kalena laga duwo marka aad bay ila xumayd laakiin dareenkayga idin la wadaagaya soomaalinimo ma aha dadka in la kala saaro oo xildhibaanada la kala la yidhaahdo waxaa kala tiin kala laba la sii kala fogeeyo midda kale ee ku daray waxa weeye guddoonkan awoodda qeyr caadiga la siiyey ee xildhibaankii keenaya ee keenaya ee xeerbeegtii ee keenaya codkii haya حتى قدقي أنشحة وغير قير شرقي وغير دستوري لكن وقعنت متاك دونا وكأمسيا أنا أقول راعي كأمسي دونا لكن وقال آيها يا مستقبلك يا سكين انت ممد عاد يا أدو خطروا يا حيالك وانا بان سبتي قدقى ماذا حبناني دور شوي كترم بنت لان مركو دور شك قباني وكقران يا شقاري يا حبضين sidaas si lamida waxaan soo jeedinayaa in gobollada waqooyi dad ka soo jeeda oo shaqaale iyo hawadeenna ah uu ka qorto xamar oo shaqadan qabta si waafaqsan qodobka 8-aad ee sharciga doorashooyinka qaran loo sameeyay gobollada waqooyi gobollada waqooyi ma aha dirta waqooyi oo kaliya waxaan rabaa siiqadaas gobollada waqooyi waxaa ka mid ah dadka degan oo halka fadhiyo xildhibaana oo ah gobollada waqooyi ka mid ah dalka soomaaliyeedna soddon sano dhibaatada uu ku jiray isu sheegay marino maanta waxaan aada u faraxsanahay inaynu ka hadalno dal iyo dad oo aynaan ka hadlayno qurac iyo qasax iyo wixii ina soo daashaday ee ummadda soomaaliyeed qaybiyey ee qoqobay ah qayb iyo xukun waa soo dhaweynayaa maanta inaan u doodno waqooyi iyo gobollo iyo dad inaan ka doodno waa soo dhaweynayaa xeerka gaarka ahna waxaa keenay marxalad gaara oo annagoo ka mida sool iyo sanaag aanu ka mid nahay oo ku jirno marxaladda gaarka ah oo la wada haysata haddaan nahay gobollada waqooyi markaa waxaan odhan lahaa siiqada halkaa lagu qoray ee ah in lagu qoro dirta waqooyi oo aada la qorin waqooyi waqooyi bas waa la wada degan yahay waa la wada leeyahay hadda dibraasan laga doonayo waxay jirtaa galbeed xoogeedu 90% galbeed bay jirtaa annagu dirta waxaan ka mid nahay gobollada waqooyi bari mayna kuraasnayadu jirtaan marka sidaa awgeed siiqada in la wadaala halkaa laga codo waa daama xeer lagu qoraayo anigu ka mid mayhi dadka halka an waa jeclay sidii cabdicali in dadka midnimada u jooga oo midnimada u dhibaataysan oo muddada dheer ku jira oo ku dhegan ummadda soomaaliyeed inaysan kala tegin isku haya waan mudan yihiin xeer gaara iyo mahadcelin gaara laakiin midnimo waxaan u malaynayaa gobolka banaadir iyo gobolka sool baa dalka soomaaliya ugu dhibaato badan midna waa madaxda madaxdii ummadda soomaaliyeed midna waa midnimadii ummadda soomaaliyeed waa labada goobood ee shacabkoodu aad u dhibaataysan yahay ee shacabkoodu xayiran yahay ee shacabkoodu dhibaato badan haysato anigoo jecel in dalka soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed ay ka baxaan qoqobka iyo qabiilka iyo qabyaaladda haddana anigu waxaan halkaa ku qori lahaa way fiican tahay in waqooyi iyo koonfuradi loo xisaabtamayo anigu reer waqooyi baana laakiin marxaladda jirtay 4x5 iyo caburin waxbaa jira waxaasa ayna maqolay waa ka bixi doonaa insha allah marka anigu waxaan qabaa siiqadaas in la hagaajiyo qodobka labaad ee aan ka hadlayo waxaa weeye guddidan xeerka gaarka ay ku soo xusheen xildhibaanada walaalaha ayaa meesha fadhiya iyo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan miyay isla shaqaynayaan isageed si gaara u kala shaqaynayaan taana ixoogaa waxaan rabaa bad in la hagaajiyo oo se isu waafaqayaan oo ah guddiga maadaama
waan dareemayaa waxa keenay in halkan kuraasta gobolada waqooyi ama soomaaliya lagu qabto inay tahay xaalad jirto aan dhex laga qarsan karin, laakiin haddana iyadoo xaalad jirto xeerkan la sameynayo gaarka loogu sameynayo ayaanu u dhimin xeerka doorashooyinka qaranka iyo guddiga madaxa bannaan ee qaranka awooddoodii. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa in xeerka lagu muujiyo hadda waxaan marnay xildhibaanada iga horreeya oo leh kuraastan gobolada waqooyi waxay ku salaysan yihiin xuduudihii isticmaalka iyo gobolada waqooyi ee lixdankii British Protectorate ahaan jiray. Halkaa waxaan qabaa guddoomiye iyo mudanayaal guddigiinnu in la saxo. Waxaan rabaa in laga dhigo kuraastii gobolada waqooyi ee hore doorashadooda uga dhacday 2016 magaalada caasimada ee Muqdisho Soomaaliya in laga dhigo, sababtoo anigu gobolada waqooyi waa ku abtirsadaa xuduudaha Ingiriisku la sheegay. Aniga xildhibaano ka badan halka fadhiyaa, laakiin doorashadeedii hore laguma qaban Muqdisho, waxaa lagu soo qabtay Puntland. Markaas si laysu waafajiyo aan conflict interest ama counterinsurgency siyaasadeed aan uga imaan, waxaan qabaa in halkaa laga dhigo xildhibaanada gobolada waqooyi ee hore doorashadooda uga dhacday caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waan qabaa in halkaa lagu dhigo sababtoo haddii sidaa la yidhaahdo wax badan baa isdhex gelaya. Anoo garowa laga soo doortay ama haddaan dooro doorashada hadda ku qortay laascaanada beri gobolka soor doorashada ka soo gelaya, oo aan rabo inaan gobolka soo doorashada ka soo galo, in calaamadaas la saxo laga dhigo doorashadii hore uga qabsoontay caasimada Soomaaliya Muqdisho ee kasoo jeeday gobolada waqooyi. Waana mahadsantahay inay saldhig u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay saldhig u yihiin aasaaska dowladnimadan aan dib u yegleynayno ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxaan kaloo anigu siin lahaa xeer gaara marka la leeyahay mudnaan ka duwan tan hadda meeshaan ugu qoran. Gobolada waqooyi ay ka yimaadeen baarlamaankooda oo hadda guddigii dib u heshiinta mudane Saliban Gaal iyo ay fadhiyeen, hal maalina doorasho ma aysan gelin, waa fadhiyaan. maadaama goboladoodiiba aysan doorasho ka dhicin oo xildhibaanadii gobolada waqooyi ay fadhiyaan maalinkii la doortay, anigu waxaan qabaa haddana dib u heshiintii bilaabatay xeerkan inuu noqdo xeer la waafajinayo dhaqanka ka jira Soomaalilan. Hadda xildhibaanadan inay sidooda u fadhiyaan, shidana aan la gelin, xeerka gaarka ee la siinayo inuu kaa noqdo, oo doorasho darban iyo walwal aan lagu wareejin, waayo waxaan waafajinaynaa deegaan doorashadooda dhaqanka ka jira. Waxay xataa sahlaysaa dib u heshiisiinta hadda bilaabatay ee Muuse iyo Saleemaan kursiga ku fadhiyaan. Waa waafaqsanta walaalaheen iyaan walwal la gelinin. Waxaan qabaa abaalmarin inaynu ku leeyihiin fadhiga ay nala fadhiyaan meesha sida aawadeen. Maalin walba qof cusub oo aan midnimada ka warqabin in darishada inta laga soo geliyo baarlamaankan uu soo fadhiisto, midnimadan aan yegleelaynana probleem ay ku tahay. Intanada kale aan ila meereyso ku jirno, laakiin ayagu horta saldhig ha u ahaadaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u yegleelidda qaranka Soomaaliyeed. Waagii horena lixdankii ay calankana noo keeneen, dowladnimadana noo keeneen, abaalmarinteena goleheen aanan ka bilowno inaan mudnaan gooniya ayaga siino, oo ah inaan ay naga qarash yar yihiin, inay sharfo yihiin, inay continuity helaan dadka oo hadda kuraastan ku fadhiya khibraddii iyo ay ka dhaxleen aqoontii ay ka dhaxleen golahan 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Qaarkood xafaday ku noolaayeen xagaao hadda inta ka kacay dowladdii ugu horreeyay Cali Mahdi iyo markii la qaybinayo waa taagnaa. Salaad Cali Jaamiyaani isagaa maalin meel isugu nimid, salaadu ka yaabsan, oo adiga waxaan dhan see ku ogaatay anigu waa joogu yiri dee markii meeshaan kulankii ugu horreeyay la fadhiyo hebel iyo hebel anna halkaan taagnaa lahaa gobolada waqooyi matalay. Marka abaalmarinaynu ku leeyihiin gobolada waqooyi xeerka gaarka ee loo soo saarayo annagoo tixgelinayna shaqada ay qabteen, mudnaanta ay leeyihiin, iyo annagoo isu danaynayna xataa
خبرته يا أقوامته أي ليهين إن أنا ويل يا جبر عصب دريشته لجسوا تورين أنا فهم سنين مني ماذا وحيت هاي أنا فهم سنين ماشان وحاقول أنت يوسف دين وحاقول أنت نمن قال هو أهو أني أن هبينك مرك قارقود أن علمي مرك عن سواح سوستو مني ماذا بيج كداليين عرفان كم إذا هبينك هو ريا أن نمت صبح علي جنرال ترنا هرت هتلك أن تجنين هرت يسلك دين أنت عرفت جوتي وهمي بيج يا مني ماذا يا ولاتني ماذا إداليا فلي هذا بدهم يحلبان هذا الشرف ترى وحالي كعد سنة يا حيرك جارك يا نواس إن نمت يا نوعين إن ينون نقضه ولا له إن وقوي إن سانو فنيان إلا برنامج قدر هرجيسا دور شكو كجلاي ولا قعدين أي أرجينا إن تقارن سدي بوجين ترين وكيف أفضل ما بزتي سدوا وافقسان الدستور كا قلب خلبي الأتنان فقدي سلامات أفكا سامالي جاي وحنا هو دورن كنا وحنا وأنا دورن كنا عد لي متكرين كر توقف كمواطن كه كقالسا حقوق دي الدستوري جانا مجرد مركا ظروفها كل حيران في وقوعها إياه ضال إيه جدو أيال السبيعي حياتنا مركا دور شدة بنا ولا كشيء كريم يا مجرد دور شدة بنا ولا صور عفيف لبعض كل اللي حيتون كي بهين ما أنكر لما قال أنكر دور شدة بنا نوعي دون تاهات مركا أنا بوحن كهذا يا ديوان كليت مركا لقى هذا يوم waxaa la idii gudiga heer deegaan doorasho ee gobolada waqooyi ba diwaan gelinay cod bixiyasha hadana qodobka 7aad marka eegto gudoomiye faqradiisa 7aad waxa ku qoran waxan qabashada iyo hubinta liisaska cod bixiyaha ay soo gudbiyaan heer beegta gobolada waqooyi maadaama qofka heer beegtiga uu leeyahay kaliya xaqiiqin kaliya liis uu gudbinayo oo uu dad isagu diwaan gelinay cod bixiyaha ma jiro marka awoodaas waxa la siiyay xeer beegtida wax dib loogu celinaya gudiga heer deegaan doorasho ee gobolada Waqooyi odayga wuxuu leeyahay kaliya xaqiijinta ninkari deegaanka baga soo jeeda ex ha uu ka soo jeeda khalas shaqo kulan kala kuma laha soo jeeda su'aal aan horta waxa laga hadlayo sida la sheegay waa arin masiiriya oo doorashada kuraasta Waqooyi Soomaaliland habkii abraaci ay ku dhici lahayd marka waxaan u maleeynayaa heerkan maanta la keenay in isla maanta la ansixiyo inay tahay arin degdeg ku jiro waayo waxaan arkayna xildhibaanada halkan imaanayay oo reer Soomaaliland ahaa inay ku kala aragti duwanaayeen habraaca loo soo gudbay u soo qoreen marka waxaan leenaa walaalayaal anagu isku baarlamaan baynu nahay idinka waxaan la saxaynaa آخر كنا شرعي كان والله أنسحين دونا لكن بل إن هرتا وقت سيسان لقبار أنتو قد ديغان وحا وصوق وراي وحيالة بضن وحا كجرة إذن كعقبض إن كواه سمرك وحيالها عقبض إذن كواه اللفتي وضعان اللي أغان وان هدو الله إذن كبودي باطين برهرتا إن الله أنسحيها كله ديغ ديغ إنها لقبار أنتو إذن كلفتي إنه حتى أنت دي بسوون قطان أو صوت الشتان wixii aad la timaadaan oo wada jira markaas xataa waa lagu ansixin karaa laakiin hadda waxaan leenaa xildhibaanada wax yar degdeg ka daaya xukuumadda hadda jirta iyo sheydaanka horta degdega lagu yaqaanaa marka ka daaya degdega la sugo waqtigeeda markaan ka hadlo marka sharcigan qodobba ka mid a arrinta kuraasta iyo asteynteeda kuraasta iyo aasteynteeda waxaa ku qoran gudigu wuxuu yiri wuxuu soo qoray in habraaca 2021 doorashooyinka oo dhan dhacaya in la daadajiyo oo gobollada la geeyo gobollada Soomaaliland kuraastoodiina waxaa ku qoran in gobollo Waqooyi Galbeed Togdheer Sool Sinaag in la kala dhigay oo ay ku qoran yihiin kuraas ahaan haddana waxaa lagu leeyahay doorashada waxay ka dhacaysaa Muqdisho kuraasta kale oo gobollada kale la geeyey oo hadda ama Puntland ama gobollada kale la geeyey waxaa ku yaala kursiga gobol baa lagu qoray gobolkaas haddii arrimo siyaasadeed ama arrimo amni darteed waxaa la geynayaa caasimadda marka horta maxaa diiday gobollada Waqooyi sida hadda xildhibaanadii halkan ka tagay ay sheegeen waxaa daris la ah ugu dhow Puntland haddii arrimo amni ama arrimo siyaasadeed ay jiraan
qofka ka soo lugeeya Togdheer ama Sool iyo Senag wuxuu ugu ku imaan karaa Puntland Garowe. Maxaa diidaya marka labadii shacabna meesha waa wada degan yihiin in la geeyo kuraasta meesha la yidhaaha Puntland? Muxuu yahay sharciga diidaya guddiga? Marka waxaa moodaa wax loo soo dhiibay inay soo qoreen kaliya qodobka 12-aad ee sharciga doorashooyinka faqradiisa 7-aad gobollada waqooyi xeerkan sharciyeynaya waxay noo tilmaameen inay u jeedaan Soomaali gobollada Awdal, Hargeysa iyo Ageeda iyo Burco inay u jeedaan. Sidaa darteed marka waxay u baahan tahay eray bixinta in dib loogu noqdo sidaa darteed waxay marka u baahan tahay in la yiraahdo gobollada la yiraahdo waqooyi waxaa looga jeedaa dir waqooyi baa looga jeedaa, ama waxaa la rabaa in la yiraahdo waxaa gobollada la cayimo ama la xuso oo la yiraahdo gudoomiye waa yahay khilaaf waa yaraynaya, laakiin waa daruuri in la cadeeyo gudigu inay cadeeyaan waxa looga jeedo gobollada waqooyi inta aan la ansixin ka hor taalkaasan ku deynaya. Waxaan kale oo xusi lahaa soo gelinta la leeyahay xamar baa lagu qabanayaa ama meel kale in la horeysiiyo waxaa lagu qabanayaa meeshii suuragal ah ama Muqdisho. Taa halkaasaan ku dhaafay qodobka ku xiga waxa weeye qodobka si sharci gaar ah baa la yidhi, sharci gaar ah. Anu waxaan leedahay sharci gaar ah ha laga dhigo oo ku meel gaar ah. Sharci gaari temporary waa inuu ahaadaa ee aanu ahayn mid permanentia, sharci gaar ah oo ku meel gaar ah. Sidaa darteed wuxuu ku ekaanayaa xildhibaanadu. Waxaan ku codsanaynaa maadaama aan tixgelinay oo muxuu ahaa la tashi kadib aan soo